iwaxaanu wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aa dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaadda waxaana daawadayaal maanta oo barnaamijkan uu xasaasiyahay aan kuu soo qaadan doono qodob aad uxiiso badan oo ah in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo taliyaha guud ee ciidamada nisa ninka lagu magacaabo mahad salaad iyo qaar ka mida xubnaha xukuumadda uu hogaaminayo ra-isal wasaare xamse cabdibere ay diyaarinayaan kiis ka dhana xisbigii la odran jiray nabad iyo nolol kiiskan ay diyaarinayaan waxaa daawadayaa aad la socoteen oo arintan xaqiiqa ay ku tahay in hanti dhowraha guud ee qaranka soomaaliya uu dhowaan shaaciyey in saan iyo milyan ay dhunsadeen tiimkii uu hogaaminayay madaxweyne maxaa cabdulaahi farmaajo gaar ahaan xisbigii laoran jiray nabad iyo nolol oo inta badan haatan ku sugan daawadayaal magaalada istanbul ee dalkaasi turkiga haddaba waxaa jira shirqoolkan shirqool lamida ayaa jira oo ah dhanka kale in kooxda nabad iyo nolol laftageedu ay wado الشيل قال <applause> كده أنا رجل وزارة يهورني كي لقوم مجابي جري خرابلي أو أسمعنا ال القدر يو حالات دي سكدمك دكتور نيك لقوم مجابو عبدو هاب وذلك كينيا وكفري دعوت تاسي أو هاتن لدونا يو إن سقبيلا لورد حق الأرنتاسي ولا شيء جيو إن بروفيسور عبدو هاب وكبري الدين إن أرنتاسي حلقة باللقوم ميو داود يا لوحة مجال هذا وجر ادل كان يقص عن مدحويني هي هراء دجان كان مجا قال مدوج نك لقوم مجا عابو عبد الكريم حسين قولت إنه هات نقص عن يه مجال هذا أو ولا كل ما يبش وقص عن جد براف عبد الوهاب سي أو أرنتاسي كيس كان لقص عن يه محكمة دارنتينا لقوم دميو حل

faragodo waa mahadsan tahay haddaan ku hor marno horta kiiska dhama judid ee diyaarisay waa mid aada wa weyn nmarka kowaad waxay diyaariyeen nhanti dhowraha qaranka oo sagaashan iyo lix milyan in la luunsaday labada kun iyo ko iyo labaatanka uu sheegay hadda maadaama uusan sheegin waktigii dowladii maxamed cabdullahi farmaajo ee jirtay uusan ka hadlin kiiskaas hadda maxaa kusoo beegay markatodoba bilood sii maqanyah madaxweynihii hore su-aal isweydiin mudan waaye waxaana loo diyaariyey maxamd cabdullahi farmaajo iyofahad yaasiin iyo raggii nabaddii nolol kala tirsana kiiskaas ayaa loo diyaariyey waxaa kaloo loo diyariyey kiiska irantahaliil oo asagona meelo badan inta lagasoo dhodhoobay lasoo xirxiraya kadib la diyaariyey asagana baje dheer laga diyariy ila bog weyn oo manaa loogu talagalay in lagu fashiliyo nabad iyo nolol asagana laga diyaariyeymara labadaas kiis ayay waxay diyaariyeen mahad salaad iyo tiimkiisa si ay shirqool uga dhigaan madaxweynihii hore maxaamad abd llah farmaajo ifaad yaasin xaaji daahir sababtoo ah n waxaan waa siyaasad siyaasaddun waa la isku legdaa marka n qolo walba waxbay dhankeed ka riixaysaa marka haddii aan soo qaadano ninkii la yidhaahdo mahad salaad wuxuu ku dadaalayaa

aad u dhaliilay oo weerar ku qaaday nimanka la yidrahdo badbaado qaran iyo dhamo jadid ayagoo mar walba isku dayay in ay fashiliyaan oo barnaamishka koorta u saaraan fahad yaasiin iyo farmaajo markii en kiiski ayaga ay ku fahiisteen xilkiina aysan wax cad aysan ka keenin haddana waxay dhodhoobeen qaabkii loo dilay igran taliel si loogu weeraro ennabad iyo nolol marka wararkaas wwaa warar xaqiiqa ah waana soo bixi doona maalmaha soo socda ayaa baigkaas lasoogelin doonaa lasoo baahin doonaa wararka annaga inta badan aan tawino isbuuc ka hor ama shan beri ka hor markaan sheegno kadib warbaahinta sheegtaa waxaana ugu wacan in aan xoga aad sir ah ayaan helnaa marwalba waxaana ka mid a waxyaabaha aan baahinay xamse cabdibar markii la magacaabayey shan maalmood ka hor ayaan sii sheegnay xamse cabdibar rawisaaraha soomaliya laga dhigi doono waxaa kaloon sii sheegnay guddoomiyayaasha gobolka banaadir iyo caliire cali iyo ragga lagu bedeli doono shan beri ka hor ayaan sii sheegnay hadda maanta wararkeen wa ku shegey in wasiire la bedeli doono isu in la samayn doono ayadana maalmaha soo socda waa filan doontaa n hadda marka wararkaasoo dhan waa waa wax cad bannaanka ayayna yaalaan n ayagana qolada kale ayagana waxbay diyaarisay

dab ka soo jeedo si xaalada loo qaboojiyo oo a maxkamada kiiska looga soo celiyo arintan qaab reereed loo dhammeeyo marka taas eenu caddeyn ayy u tahay ayadana in ay shirqool isku dhigayaan nabad iyo nolol iyo dhammo jadiid marka waxaan ogaan doonaa waxa kasoo baxo kiisaskaas is-dabajoogga labaa dhinacna ay qolo walba dhinaceeda ka diyaarinays goniyow waxaa la isweydiinayaa kiisaskan labada dhinac ay ka diyaarinayaan nabad iyo nolol iyo kooxdan hadda dawlada ku fadhida la yidhaahdo dam jadiid

nol ay daciifaan maadaama hadda ay turkia ku sugan yihiin ayagana shirqoolo kale oo ka dhan ah n dhama jadiid a ayaguna maleegayaan oo marna la leeyahay waxay ka hor jeedaan dagaalka al-shabaab lagula jiro marna laleeyahay cabdiwahaab ayay soo bushgareeyeen oo maxkamadda kiiska rooblaa soo balaartay marka waxaana waa atakin labada dhinac ah waxaana waa siyaasada siyaasadduna waa jaranjar marba qof ayaa lagu moodaa marka ina qolo walba xerta in qolada kale ku moodo ay e, madaxa kaga istaagto markaassi oo ufashilmo marka wa wa waa un waa siyaasad guud oo labada dhinacba y isku rixriixayaan si qolaba qolada kale sumcad uga disho gonia waxaa la iswaydiinaya dhanka kale kiiskan hadda wuu soo caddaaday oo waxaa loo arkay ma garanaysa in O khatar ku yahay kiiskaaswede iyo dala kenyalaga furay ee rasalwaaari horerolg urasababt yi... waaad ka garan kartaa in cabdikariin guuleed oo isku beel ay kasoo wada jeedaanninkaasi inuu haatan kusugan yahay oo erge ka yahay ninka lagu magacaabo ra-iisal wasaare roble arintana maxkamadu si adag oo hoose ayay u gashay waxaana la sheegaya dalkaasi turkiga in laga keenay cadaymo fara badan oo ku aadan qaabki ninka loo shirqoolay i qaabka loo dilayay haddaba

xirnaay keliya kuma andacoonay wuxuu ku andacoonaya in isku day dil lagu sameeyey xogta uo xooraansaday oo asaga dabagalayna ay lugta la gashay ninka la yidhaahdo ishek roble marka taas ayuu ku andacoonaya in isku day dil lagu sameeyey marka ugu dambayn waxay noqon doontaa

s dhaweyen beesha digoodiinkastoo besha habrdr saga ka dhashay waayd labada beel waa n hawiye ayaan isku nahay aan isku soo dhawaano xaalada aa qaboojino laakin ninka ly asaga wax shaqa kumalii kisa maxkamad aga dabe dib dambe qofa dab kalahadl ma jirto marka waa ogaan doonaa kiisaka lab hnac isuwadaan oojdkujda meesku dabeysolrlabaaogadoon wararke dabeay kbainaadaadaa umaadsantahay adag أدي وكل كوبا هي نكالوغمغ عابا غوني وهل دقيقو qoladan soo lama dhihi karo nabad iyo nolo laftigoodu de waa ay ka qayb qaadanyan dagaal wa ay ku jiraan xili dagaalo lagula jiro kooxaha a-shabaab oo arintaasi soo kuma keeni karto in ay arintaaswiiqanto dagaak aghaykooxaa a-habaab oo uusan horey usii soconi oo umada somalie ay niyajabalankent adesoomaali waa dhaaninikafujiso markii ay qole kugu dheganta adigna a ku dhegaysa marka nin walba ortsiyaai wuuka cararaya in horta siyaasi kale gadaashiioo wa nodo oo nin fiican noqdo نودي إن الله يحكي إن حسن شيخ محمود ودلك الشباب شاب قف يعود إنتو جارسي أصق <applause> أو كسبوا

aad io aad ayuu mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa gooni oo barnaamijkeeni falanqeynta ayaan ku falanqayneynay guud ahaanba sharqoolada ay su maligayaan kooxda damjadiid iyo kooxdii ka horeysay nabad iyo nolo la oan jira maamul jirtay dowlada federaal soomalia hogaami jira madaxweyne maxamed cbdulahi farmaajo daawadayaa barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynna wiii kale oga kasoo kordhana barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaan si shargaraiy asaabtina lawadaagaaaaaaanta